حاطن انت لايف ابو جران 100 ماشي عذر لما لقى على صاحبه عذر كورونا فيروس قاعد هو تاي dad kaan dhan waa wajidiin waxa waa waxay ku jiraan life waxa lagu jiraa cunto ha yalla safar guri bash cuntadan marka dadkan life cunto ugu jiraan miyaa dadkan life ku jiraan waxa la siinaa roti iyo habitaan dad yar ka oo la maxal laha alsina yaa ayo inta siinays ayo inta bish asas ka sharaa waa gart kafal go dheer waxa laga yaabaa qof kafal kan galay cishaa inuu ku soo aado cishaa uu ku soo aada kafal kan sidaan u dheer waa ore ma ma qadam mise mise waa aad waa cishaa qurac iyo xalla qad isku dhex saase u cunaan oo xadii quraan cash isku bixis waa waxaan leeyahay bonus Soomaaliya joogto oo wiilale gabdhala marka la sheegaysto ku sheegayo sax xaaladda iyo wacyiga meesha ka jira iyo xaqiiqada dhabta ah waxa ku jira gabdho oo ilmo yar oo taa ku jira aha xaaladda hadduu dhigay adiga waa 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 kasoo baxda umleena waa iska dhaafta waa iska laabanaysa dad halkaanaysa xadan saasa loji information waa meesha dhibaatada ay ka jirto waa meeshan faa'iido ma laha aan rafaad ahayn qof oo gurigiisa degan oo nolol haysta iska soo baxay meeshan uu soo aadaya waa cajiib waa dadkan hadda ma qadamay waxay ugu jiraan life qadamaya mise waxa waa quraac quraacdii saama loo galay ay laba soo bilaabo saak sidee saac duurnimo la maro waa hagaag bisig arur yar halkaan idin kaga muuqda waa duu jidda had kan joognaa waa ujeedin geedahaasi waa greegi waa marka askarti greegi hadda askarti greega aan u tagayna goor dhow rafaada meesha waa ujeedin fail halkan idin kaga muuqda waa fail failkan haggo halkan ku igiyay waa saf dheer waay aan oo runtii ala soo koobi karo suuliyasha musqulaha hata waxa loo galaa fail maanta la bilaabay aha haye ragal baa wareeliyay oo musqulaha waay tahay markan hal baa wareeliyay musqulaha haye labada maalmood ma jirin law ma jirin musqulaha banaanka lagu saxruunay waxaan wa beri wa wa kirti wal sidaa dhaxsada aha wa iska tifaan dadka sifaan asha nal mala musqulaha ka kamermanada ya joogo oo wax duuba ay tirto musqulaha hay jirto oo sabar oo iska tifi arfan tifi calami abu xan mashaa ay joogo sala wa hagaag kirti ya baabi kirti badan ma hadda sidii maalmaha dadku joogo kala shay xalay dhinaca kale ka gudbay dhinaca ka gudbay Soomaalida dadku laga soo qaatay lacagta oo moobeeladii lacagta laga soo qaatay macnaha meesha la qayb waay qaybtan aad u jeedid hadda waqtade aha qayb macnaha oo irida iyo turki is soo qaaday hadaas waxa jirto oo dhinacaas asbeerta berta aha as kala oo si la ku xiray oo wiil maraya waata wiilgaas xal laga tilaabiyay ahay waa la dhor qofo Soomaali 2030 gashay laakiin sodan kimaysan gudbin hududki markay wax 6 saacadood socdeen ee sunfii ku dhawyihiin ala qabtay waa suuciis moobeelada ay wateen lacagti ee jaakadii way kasoo laga soo qaaday ka soo reebtaakay ayadoo xaq xaqna wax ragay waa la soo tumaa waa si fiican loo soo qaraa waa la soo waa ka xumaa marka xaalada aad Soomaalida marka waxaad ii sheegtay aday inay ku dhawaad 3000 yihiin 3000 oo Soomaaliyeed yihiin marka intii soo socdaan ka badan oo inta hadda arkis waa inta Istanbul joogtay waxa dhiman inta gobolada joogtay oo aan ka soo gaari la oo wasasku ilaa 2000 km u jir xuduuda niyo adiga naftirkaaga dadkii imaada ku jirtay laakiin maxaa kugu kalifina halkaan soo aadin oo haddana inaan noqotid maxaa kugu kalifay qofka waxa loo sheegay iyo wuxuu arkay markuu isku barbardhigo wuxuu fahmay aan nolosha uu ka soo tagay inay 100 boqol ka fiican tahay nolosha uu raadinayo salaana aniga inii wax barta ahay arday tahay arday oo waxbarashada sameeyay saddex baa shaqo joogay waxbarashada oo dhameystay suuq forex ka shaqeystay marka waxa aniga aan ku fikirayaa inay iga maqan yihiin iga maqanay waxa aniga ah haysta dadkan ka maqan
marka in waxa aan raadinayna Soomaali wax kama maqna ee wax ay raadinayaan dadka ay raadinayaan ayaa Soomaalida haysta kaliya bis waxa naga maqan nabad yar inuu Ilaahay dalkeena siiyo laakiin hada tanaasul samaysay waxa aad go'aansatay wax barashada inaad dib ugu noqotid oo shaqadaada wada shaqadeedu marka waxa weeyaan dadkan waxa u sheegaa in meeshan faa'iido isan lahayn waa qori wili qori mashiin inta qori la shido yaa qoriyana la shidaa habeenkii qoriyana la shidaa qori meeshii ugu horeysay aan qori ka kooray waxa waahay dalkan ahayd filiye qori maxamed gurn ajib marka Soomaalida xaqiiq jooga marka Soomaalida rabnaa in aan aragno waa u socona Soomaa hadda waa u socona Soomaalida qaybta asma u badan sahlan qaybta aan way ka bilaabanaysa marka waka waka isla qaan hawa qaan hawa qori ha ka shitaa macna mesh ahdi qowd hay waa gabar Soomaaliyeed Soomaa gabadhan door Soomaaliyeed walaal oxlab xaqiiq ka timid gudaha gudaha ma ku duway ma ku duway ma gudaha ka timid eh gabadha soo xishootay tendooyinka saaka dhistan waa dadka Soomaaliyeed maam Soomaaliyeed in Soomaaliya joogan carruur joogan waxa Soomaaliyeed muuti karna awu cameraman ka ayaan laawe ayaan laawe ayaan laawe ayaan laawe ayaan laawe ayaan laawe okay aan tagna niken yusono mine nika yusono gudu mine yo ha snoore swa musqulah ba burt saake kenay ha labadan sigaarin naga horeysa ah musqulah wa qulihi saake la kenay sax haay maash had aad joogtid waa irid u dambe xuduudka turkiga calanka calankaas turkiga inta ku geeyay mar ha inta ku geeyay birtaas dil gudub griigow birta waa gudbeena dadku waxaan tusaynaa Soomaali meesha joogto oo xuduudka birta la gudbeena ha hadba timid waa rayso ma siinta waa gaag in imisa halkan joogto markaa magacaaga ugu bilow magacaygu waa maxamed wa barwi maxamed wa bari marka hadda soo gashay miya? Hadda soo gashay. Laakiin rafaad ka muuqdo meeshan rafaad xoog badan ka muuqdo jeeda maxaa ka soo doontay? Yaa rafaad ku jira bad laakiin qof walba go'aankiisa isaga ah xor u ah. Anigu og go'aan yaani rafaad meesha ka jira iyo su'aal dad badan aan ahayn. Waxa li sheegaya la wuu in wabiga ay ku dhinteen. La wuu Soomaaliya oo wabiga ku dhintay. Soomaaliya li sheegaya. Wax yaraa waqaa suntari yaris aha oo tigi doona. Haye labada wiil markaa waxa la sheegay in qolada Greega ay dileen markii dambana wabiga ay ku tuureen la sheegay meedkoodi ma lahayaa ma soo ma arki kara meedkoodi meesha lagu dilay ma taqaana ma soo fiirin karna ne wabiga in lagu dilay la sheegay wiilasha wiilal loo raadsan tabool ay hanjireen unu jira waga ma gaari karna markaa meesha ma tii karna suuqa ma taa waga gormeel lagu sheegay inay dhintaan waxay qoraan la sheegay ma soo wareegay shaqada dhaxda kuwa kiimid oo soo noqday ku sheegay ma joogan halkan mar kulmi karnaa man dad badan soo socda raba inay halkan soo aadaan bal u sheeg dhibaatada meeshan ka jirta maxaad u sheegi lahayd dadkaas meeshan dhibaatada ka jirta horta aad ay u fara badan tahay meeshan waxa weeye marka timaadidna kaba bixi kartid oo halisteeda aad bay u badan tahay hooy ma jiro nadaafad ma jirto qabow waa ku dheer yahay dadkii wax booye moogiyey wax kale waa laga weysan yahay marka cidii imaanaysa kolley iyaga u taala laakiin meesha meel caadi ama xaaladeedu waa bariga dhexe ilaahay dii gargaar waxa rajaynaynaa inaad soo noqoto rajaynaynaa Soomaali ma ka timid Soomaali ma ka shaqaysaa jirtay ma shaqaysaa jirtay bishi meega qaada jirtay bishi 400 meega qaada jirtay 500 dollar qaada jirtay tanna ka waran xaalka hadda ku sugan tahay halka aan ku suganahay dii waa wada aragnaayo waxa weey qof walba nasiibkiisu qaba insha Allah kula anaga nasiibkeena ilaahi ka sugeeyna insha Allah wa ma sadar sadax duciya imid jumaa sabti ahad sadax bilay jumaa ha hay kowrno dhaxan iyo dhib iyo rafaad iyo maxay dad nimankaan oo carabta iyo siriyaanka oo maxay dad fimin isku socda oo xuquuq dhameen oo cunada meesha laga soo qaadanay marka tagnaa cunada ayaga soo qaadanay ilaa waxa naga xog badan maadaama aan dumarnahay oo wax ka soo weyna marka anagu isku soo noqnaa Soomaalina ha marka hadda qorshaaga dhibaatada meesha ka jirta waad aragtay maxaa ku qorsheysan marka waxa ay qorsheysan hadii dadkan Soomaalida iyo Carabtan joogto qabiladeeda rabaan in kulli qaxootiya u soo baxay hadii aan arko waa raaca
هدي أنا وعينا كله ومد ماشي مرتامر. لبا تكلم جرتها وضدك وحيالها وجو بدن الصومالي ده هل كان كل نول أي تبان عيان لبا تجو بدن هي ستة ما حاول أي شيء. أنا لبا تدن هي ستة ونقول درن إن بستيار هي سنة قبوا أكون قحطي كان محي تضد كان قحطي قوي برتان بستيار هي ستة وحكت هي ستة رجل دمر في الفيلم اللي سكولا سعدنا لكن أنا هذا صومالنا على هل أما قف قف أوسع أنا صومه صومالي أنا إسكراع إسكسرعنا. وقال قريب سنتين. ضد ينتي ضد دعوة عمي ضد سنتة واحدة هل عنق أنا سنتة قاسة ضدك أو شلي إن ده أنت كده إن ده حتى مدوه كالقادي واي وانكسر على رأيك وانا قريب هاي النقصة طورا وانكسر على ركوان سو طول كده أو إيماني طول كده أنا ورسنا من مالا في ريستي رجع إن ده إيران هذا نوصل إستها موقعين إن إسطنبول مكوعلنا هذه إسطنبول لا هذا يوم ماشان بابو جدا واحد مجران مثلا بس سيالان هنا نراعدو بس لو صارو اسطنبول لو نقضوا انت ترفات كان كنا لان لهيد او اد سلعان كنا لان لهيد اسطنبول نقضى دد بدنا نسو نقضى كو سو سوده ما هو شيغيس دد بدنا سو سوده حدا سو دد بدنا سو سوده ما هو شيغ لها رفات كان سلعان مال جوي كرما هان انا كسو رفات نو بين نور شيغ جد غفرنا هو مرسي نلا دا وخت جدو غفرنا مالك نيمان كان انا حريص مال هان ها اسكو سو اادل واد ما سنت هيا نيو هارت قف كوسو بريرا يعني واحد بريرا قف كوسو بريرا ماشي عن وحياة لو واحد فعلًا قف كوسو بريرا يا وسو بريرا لكن قف كنفتي حدرا يعني حكذا بيا إنه سكناه فعلًا لا وما صدق واجك هيه وما ستين وقودنا يا نكان قابون نيو نكان قابون محوها نيو لا إله إلا الله أيالو هذه إنا بنتي مرتا انا dad Soomaalidu noo isku duubno wadayayn way fahmaysan dadka kale arabti iyo dadka kale sadex isku duuban yihiin haddii wax dhacaan iyo markasta xaabooyinkooda iyo dhaxantooda everything waa diyaar fahmaysan laakiin Soomaalidu noo isku duubno maxaa soo gada turuti aw wasta umlane oo tiban wata waxa ashina ya dalad faylkan maxaa u gali weeyay faylka dheer hadaan galaya hadaan ku socda diyaar inaan noqoto ma tahay qorshaaga maya maya dadkaas wax la qabayna رفات كان ابو جريسان رفات كان ابو جريسان انت بدنا نروح عسى ان شاء الله تمام انا كان ماشي تجينا ماشي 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 يلا يلا لكن لكن يلا نيو ادي هارد لكن نو نكان قاوم انا حدا جبنوا مسؤوليه بابور تام جديد مسخش بابور سهره مسخش حوينك حوينك هو ميك دمر كان لو تلقى مسخش كحتنا وارجع qayb taas jidid calan turkiga waaxid nash ku dambaysay turkiga uu ku ekaa marka waa ugu dambeynaa Soomaali badan oo ku joogaya halkan marka waxa ugu dambeysa meesha xuduudii turkiga waa okay greegan xagga si taagay greeg ha waa ugu dambeynaa dibaasta marhum aan gudub number laakiin hadda lagu jiro ku yaa
waa hadan waa wajidiin waa Soomaali waay marka waxa waa rafaad badan ay ka taagan meesha Soomaali badan algan jifto aadan ugu xumahay runtii mudoonaysan ila ilaahdashan waxaan ku laadna telefoonka ma karayna naga gurtay hadda ma soo jignaa Istanbul aku celino ya marabti ya ma dadkan waxaan qabaysa dadkan xalqad meesha rafaad kan ma ku jirisa ma kaliya ka socda mise dadka kula socda mise waxaan soo Soomaaliyeen isla soconaa marka aanu galiga aan mar ma bixi kareyno markaa waxa la qaban ma qabaya anaa dad mar waxaan kaliya soo qodaya qodobna anaga ku dhana anaga walaalahaaga waadid Soomaa awjid in Soomaalida halkaan ay runti jifaan yaan la kala harin samar waaga Soomaalida halkaas ay u jifaan wajidan hore u soconayna geena qaybta waxaan tagayna baruud yaan tagayna dabta salaad sidana ya ya kana kan derina oo dowla qara ku taa ya ziyada mo lana yani shukran ya xalab isla wa soo aya dadka dibateen ayaa waa dad dibalan aha waa dad ka xuduud waa kureyaha ayaa waa xuduud da meesha xuduud da waa border kan xuduud da waa border ka waa leed ka staa tagna waxaan diinaa border ka xuduud ala hormiyo ninka kalnaaw madii aw nagaan waa soo socanaa saa naga haray ninkaas muxuu hara waa musuubina naga wad waxa uu dambeeyay waa qof Turkiga ah inta ugu Griga ad gujurna sunta qaa inta laga tuuraya halkaas waa greegi xuduudooda marka burta nasar eegan waa maxay ma dadka dadka qof tahriiba eega wato halkan waa xuduudi greegan joogna dadka meesha sunta halka laga tuuraa askarta greega hore uma gudbi karno sunta waa sun halis ah
oo runtii mamnuuca hadda maska hadda haysan oo gloves oo afkaada wadan waa qatar eegan ma griga iska leh mise qof tahriiba eega soo qaataba oo macal alaabs macna wixii shaqo oo taa inuu kan oo guuraayo okay aan socon wax yar aan soconayn afkaar aan tagilina kale xadii ta soo mar madi madi samar samar واسوا اسكت غريغ ميا مرتا نكن هرصو هرصو غراح دي كبارا ودف ودف غراح دي كبارا غراح مرتا وا ايه دغره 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 نعصمر نعصمر انت ولا اسكو من دي حتى عرفت والله وبحنا مركه صوت الفيديو صوت الصوت ورا يا مان صوت الصوت ورا وينا قدال وبحنا صوت الصوت ورا يا ودول وحنا انت اوديدي اه صوت واحد صوت واحد عزل ماشي صوت الصوت ورا قدال الصبح مدي قدال وبحنا قدال وبحنا يلا اوه ayalaw kala bana ayalaw okay suntaal sutura gas mu baashi af mu wada taad ku soconaysan ma shaa Allah absi ma kijirto waxna suturaayaan ama sunta fuus kara dareen taga calaamad meej haaf ka dhiga calaamad soo muujin laakiin griga ayalaw ay kal kal naash u dambe saad goorna hal tikra u dambe saad goorna هشطب ذكر لو اف او ابلانتا والله هاي صوت وانا قلنا وانا قلنا ما بيفتح ما بيفتح ما بيفتح يلا يلا ما شاء الله ما اوغلا كاميرا ما اوغلا بو واي سنت صوتو كده او دغنا كده او دغنا وهجاك بو خون اكتاغن ماشي سو جديد ان كان مانت انه ماشي طقم او تهريب مره ما نيو ماشي مصوره بنت اوكي شال يا الله اوي انا تامي صفوف كران صفوف ميا يا الله اوي تليفون مو تليفون مو تليفون هو اكبر جوج
أفكر جوج من ديالي وتم فوز بديهم فما يا أيال أول أيال يا أبو أيال سوى أنت ريدك وحرنا ساقك قايس نبوا نجي ماشي فاهمين صار وعنو عاد وعنو هذا ضد كان ردر من القدح فما سوى داوي يعني يلا نكينا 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 بيلا واحد تقنا يلا أنا قهرنا يلا ماشي شغلين صغير شال انت كده أحمد إزاح شال انت كده حد بسيني وعلى حد بساس أنا ما له حق واحد سومالي ما جوك تفهمي ليه خفت جوك حق سوامي مركز ده كان حوق من بديك راي يلا تحوق حوق لو ما لو ما ذيك سنكر سما هربة صغيرة صغيرة ايش شنو وين؟ ايش قالوا؟ دتك هذا ماشي نجوغا محيق وبذيهن افغانستان افغانستان العراق الدكتور صومالي الدكتور توبيان الجوي حتى انت بيقول ميه كيف تم حنكا وضع جيد واسكرت هرتاقر ودقال لما يسو ايران افغانستان العراق سبحة صغيرة كبضوان سوريا واسكرتها سوريا عملك السود محتوى يقول عليان ويبدو عالمان يقول علنا يعني وكل ميديا ويبطان حبادي اذيك سينا اللي يريد شالي يرون مياه ميه سمت مركي صوتك وران بي مركي انت سنخرحين كل عليان اكتو يتقرحين حتى قاعا معاوية شو انت مياه؟ مياه وقاع قريب وعاية أشيتان شو انت دي قاعدة اول ريضة قويان كان؟ لا قويان كان؟ ومهي ان شاء الله سنتي يقول بقين اما ماشي لما سوء انكره سنتي ويكا المسي المسي ممكن ما كان سوي ديناش لكا ماشي سنتي نيو سنتي لصوت ورارتي نيو ماشي سوماليه ما كعجل جوكا خافت كلامي هذا غريغا كجرنا هذا واحد كات غريغا واحد غريغا حلوين واحد اسكي سالنا يلسو مالوس بس اه كابتن او جوزن شلان الجميل كابتن اسكرتني كابتن او كابتن كابتن سوماليا كابتن سؤال مركز كبير لك. ما عندنا. وبنت. إيه. نيو واكل هروسي ذنك والله. كان وعينا نكاسه ترى كيف. نعم نكمل. نعم حد نعم حد. وهاجاك ماشان سومالي بدن يا روتي دباتا بدن يا كجرت سيدو جدان اسكرتي يو غريغو يو معاكو يرا هذا دتك كان لو اسكتاغين رفات بدن ابو غلو فراشكي حل نوا كاسا فراشكا او حاجه جفت مي حله حلوه دتك سؤال قاعس بياس حل كيناشنال واه مركا على بقى احكي انت صح وحدن لكن سومالي ده مركز لا فيري دتك كله مركز لا فيري سومالي ده آدي ويرتاح تدتك أقوب بدن دتك أقوب بدن ودن كهوا سيريان كأقوب بدن سومالي وحكيت هذا حد تهريب عليه بحركي بحال مركز فيري عجيب رفض حن يا كم غضا أو بني آدم كوا أيجا أنت إزقلنا يعني قبل سومالي ما كون مو تقنع صوت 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 صوت
أنا أكون سومالي ما إيه سومالي ما أبغى أكون سومالي ما أطق نعم أطق نكرا بورك وين خارج وصل صعدين ماشي أو ماشي وقده بس ما ماشي أمبارح ستطلع مودة ها توش كهال كهذا ده الهوست يستغناو أوجد ها أرضية سو وديدين كاميرا وديدين ستين إيه عفواً كاكور جادر كيا دبلي جادر كنا جورمي ما تي سلام ما تبيع جادر كيا وجهي ما مقال لك يا فيديو يا أنت مقال لك وحماش كجرو الله ما فيديو خوص على ترسل هاي ما هو فيديو لك هذيك ما أدري هو قادين مسين يا جانس حكى الله ما هو فيديو خلص يا رب ما قاعد يجي شكرته ما قاعد يجي وحاوي أحمد عمرك شو بدنا كانوا فيديو صاحب أنا أقول لك هذا فيديو مسبل فيديو أنا أقول markaani wax meesh jirna ma gaash sheegin kara hada cod ka dhiganayso waay oo ma sita wala ka doog duway ogo waan dareensanana duwayso ayo marka ii warbixin la iga sii dhimma leh warbixin iga sii haye gormeti bitalkan ash sida bariya jooga rafaad ka kowr meesha ka muuqda rafaad waxa aad dhaafsiiseen go'doon مركا ضد نقضي مجنان بدن او كنا قناه ضد بدن كود منقناه بس كان مكسو يستاهل ولا صبره ولا وانا سمبول كلا سومالي دي واتكون على مجرته دواتوين واي او وح لا وع غاري وعس مجره هل عن بساجره او حالي كوي بحث كوي جره عندك جو مركا حقو جوغا ما انا ني سعودي ميل او بوزيشن لوغو هكا ما جرت سما ميل او لوغو هكا اسق ودغني ماي ضدك مركا ميلها سنه وكل دغني يوم سماله ولا اسخوغا ما ما نكهة هالك عدك العدو وما أنا مجبس هالك هالقرية عدك تعك هالك مجبس هذه هذه على فوضى على الدجال نوع حقا ماشي الدجال كم غوالي سجله الدجال هدول محل سميني أذكرت ما أنا كنت كذا ما أنا كنت كذا ما أنا ما كنت كذا وح وتي ما أنا بدك وحالة طور هذا وام حي جوجا يرتى بارودو هاي تي غاز كميا سبب تلوري دم حيتها مر بتكال شو ده يعني يكون جلار ماشي سالس لوري سين برواد دينا كنا عن مك ماشي سلي جيم ده كلو جوبا يوم قدر سمينا أذكر تان كلا وطور كده واحد واتها مجيستان وما ستة مقام هو عادي ما تاي ما إسطنبول هذا جنيت بس مقالك لا كتبه ما أنكرت كلا لا أنكرت ما عبرش أوجو تمسح كلا برشا وجوي ازوغيس اكيد بس كلها بتروح برشا كلها برشا روينا لا برشا كلها معناها واحكو في عمل انا برشا كلها مستقبل كان يزيد واحكو في عمل والله وحيد عم وجرتو مرات ماشي عم تقول لي مملين الناس انا قال قال مقدري جانس كيف بدي استر لكن رفض اسو دونات ادي اسو سلا ام لين سنين يسدو يحيى فرق وين مره ارينتان ارين معناها دك لوو دنينا ما هن ارين سياسيات معناها ارين سياسيات تركي انجريك تخصصا حتى عسكر قارو حج ارعد اي واسكر ما انت واحد ملعون ما انت صدح بري حج عسكر عسكر تركي ارعد اه dadka lacag ay soo sirftaan euro way ka soo dhigtaan hadii euro euro marka ay maasho meel wax lagu gado ma go'la hanba marka lacag waa isla laakiin bananaanka dadka lagu gado bananaanka meel la isku cilinay simita qaleele mar qof Soomaali wadaa wax uu san aqoon ma kan sax marka lacag euro waxa loo soo gabdhaha san rabnaa inaan mar u tagno kuwaas kan geeska geeska Soomaali misbartayna iyo hilish misbartayna oo tagin halka inee ken hadan bay leh oo ma sita كرتي الله إنا صلوا كذا رجينا يا هذا فندق إسطنبول كمان إسطنبول نكين وان مشي جاي نو انت تمو جسره وحده كفنا قف مية قف كده السلام عليكم
مفيعنتين عنتنا عنت المياه ما يحمل دوه يقولك قديش ما يدي ما وحن كهرباء روت جا ما لحنا ما لحنا ما يبغى ما يبغى ما يبغى ما يبغى والوجه أقوله من أول لا فسبوك وجدت أنا خلا دواعي نرجع خلا يا نرجع خلا ما ينفع خلا ما يبغى ما يبغى ما هو كلام مرك طرق يبغى مرك سدح يبغى البحر حبيت أمقلة ست وأحرق فوقين النار وغاز كان ونسوق هذا مرك غاز كان وضدكوا وعوج السنة دباتوا السنة حساسية على قدام I'm going to go to the house. رفاتك انت كجور لهذين ان لا اسك نقضوا وكدور بديسين مركه جوه 600 قطوبه ما كده كده بقى مدوه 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 في وحي يرى وجدين ان نقون صور كلمه تاع يا صاحبي يلا نقنا ولا بتز ولا بنك زمان بس صبناك تاجر ابحل وحن الماء يا انا شو توقف عم بحنو قولي انا حبكي انو انو لا تكاسا قوان في عنقاد يا ماشي دخو فيلم في قاس سيو مبودع ايو على خب سانيس هذا الدريميس وقد الرامي انا ان شاء الله كان يلا ترى المبوة دين صح مكا حاج ريق بس وما عليك وحالي كبير تجيك في سوق عندي جوكا سوق عندي ها سلقي بها صغري وحاج ركاب سامع ركاب فلو وحاج تقيدا لغبها واسل حدود ده سوريا شان ملكو رقم ياه ها رقم واي واسل حدود مكا انا عسكر كده لما اقبل مقبل انا سوء عرايان الكاس كالي بوفيك يا قف داوع هذا الوضع وامبلاس على سارايو ماشي عاد عاد بحاله ده وسيده هذه وليده حاله ده هذه وليده رمتي دتك داوع عن امبلاس كسلو قاديا دتك دتك كان سي سكن سي سكن سي سكن دتك ولا له انا انفورميشن خلدان سو هلي انا سكن انا سكن انفورميشن سوليشي رجا يدمر رجا انت يقلايان دمر كان حق يقلايان غاريق سوليا هذو بعصوا ولا قاديا ما سوليا غاريق بعصوا ولا قاديا ها وصو دا اه اسيد لمبا مانتا يالا هاي سمان روحا سو اركيسه يا ماشي بسو رنتي وحالد اد واضح ورنتي لديه كرو ورفض نكينا وبحنا انا قاعدين كحينين نكينا صباحا عشان والله مجبتي واوجدين حالده ماشي كتاغن وانتده او ماشي على وسنا والروت يعني اسكو دحجرتو اه على عنايه حالكي وقتي اي حد اللي هلايا صح ماشي حالده عاد اي وسي ترسا ما جفتو واحد جريد فرن اللي حدود تركي اي فرن انت كغدبي ومارك مالك غدبي اسمك مالك غدبي اسمك لبد مال دحد بروفيشنال اسمك صح مال فرن ما جرتو حدود تركي وامد ان كسو تسا ددك غاسكي حبه كوما ماركا ددك يا لا سو سيرين انت خلدان تاني وحان خرجين اسطنبول يروح برشلونه دب اقول لك تان waagaag runtii in rafaad badan ayaa ka muuqda meeshan dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badnaa ay halkaan soo aaday
nolol tii ugu liidatay ugu xumeed ay runtii ku jiraan cunto ma cunaan habad rooti ay runtii بري هدي لفور لا مره لا فور لا ماشان سوما ما بري هذا لاستي او اسطنبول مفوقي بقولك بدل مصور يا سنه بقولك سغاشن سغال بري واه او لعل هوده سادالين وات قنا او هذا مس ادكينو ساعه انا واش ادكينو بري لا الى بري لحسا لا بري لحسا كده وصلنا هنا ساعه هذا انا جنب اسمه ما مصور يا سنه انا هذا جنب سر مره صبح لها انا او كل حالتنا هنا كوراي بيسوي مد ما هرتا وعونك زمرك انتي رفاتك اللي قلها ان لبعو ما هرتا بحوقه هرتا وكميد هذا دي شلي سو مركي ايماني حتى ام بحل هن اي ما انت سان ما دي لين رفاتك الارك ما دي لين وحال دي لاي ايشك مركو وحال لغا عرره لعقتي بدنا لغو بحاي لعقتي يو يو كوي تركي دك دي واي اسك بحكو راه اسك سعو هادي هاد هادي هاد نيو وا عجيب اسي سعون رقوا سعودانا جلوة لكن اكو اي تركي اشتغل ما يزال نيو اللي رمها يعني لك هيك قادنا لكن حقا كسبنا وبس اكو سلامة حتى سلامة سلامة يا سلامة لكن بحارجين اسطنبول انا وصول ما هي قصب ادي لكن انت فرنتا اسئلالي دمر كان هاي الالي ما دمر كان دوا ونونا بتخبان والما يريسها جو مجدول افر بالوك مجدو حتى لو وضعنا قد البود اكبر مجدو ها هنا سلسله سين سكوده يا هذا بس وانا قطين وانا قطين خلاص الكلام صوتي اي الى حلقه الوقت والله رفعت حن ايا جرى هلكان زواج اي حاس ايش هو حالتي ادقت هي قيع مركو ان دهكا غلو اسبدليسا وحنا نقنسا قف كلا نقنسا صح دسكو يتربدني وعدريميسا دسكي اني ما حال دافير وقلايان بها عافيه اه محكر الله ياك لو حتى مسقول مكتاله ماشا لو باوره ماشا تالو من رجا قالوا من قبلها لو تلا قال marka ان dadka joogana 28 kun oo qof ay gaaraan marka dibka ugu weyn waxay tahay sida macnaha masquulaha in 28 kun oo qof ay u wadaagi karaan xushii nadiif ma ahan laguma shaqeynayo baabuur waay marka wax baan ka dhalan karo cudur badan ka dhalan karo dadka xanuunno badan ay la kulmi karaan ajib ajib idhan فعلا قشن هاي هاي آخر مرنا نجوابي نحكي دين ها في فريق سنة إني سنة وبو فيان يا إذا كبو فيه هنو بو فيه قلنا البريك هاي كدينا ما عنكوش يا إن إن ضدك يقار بحتا واحد جاري وويلة أبا جبنا أبا عرور هل علمنا وكلنا كسنة عنق الصومالية. عنق ما يوا قلنا. أجنبي كله. سنت محيط كوكبو فين صوب؟ أنا كان مركز توين وعيان جوابنا سوني كذي يعني صوما وحنا كمان أنا وني فتح أنا بال. هذيك وحود وات مية دنك أيو الباب كهرة أو دوات. الباب كما تسمع كم حد تجنا. الباب دوات. بس ثروة صعب مركز إن شاء الله إن النقطة مرجيني هذا.
marka waa cajiib waaye runtii xaaladu soomaalida halkan joogto iyo dad kale aad ay u dhibaataysan yihiin dhibaato xoog badan ayaa runtii jirta waxaan rajaynaynaa dadka saasi u soo socdaan qaarkood way noqonayaan qaar ma seexanin rajo waa askarta gariiga difaaca ay ugu dambeeyey ku jiraan waxyaalo badan ay difaaca ay kaga jiraan meel rajo oo dadkan la sii deynayo oo muuqato ima muuqato kolley haye niyo labada arrin aan ku darsanayo waxay tahay dhalinyarado kaleeto garaan wiilasho kaleeto haddii la ordo way ordayaan haddii la boodo way boodayaan sidaa arkaysa laakiin dumarka haddana caruuray wataan waxaa arkaysaa gabdho caruur wato ilmaha hal sano laba sano ay jiraan marka la isjiiranayo kaleeto oo maxaa lahaa saddex kun oo qof ay ordayso gabadhii ma ordi karto cunug yarka ahaa waa dhibaa soo gaarayo suntii gabadha uma adkeysan karto wiilkiina dhibaa soo gaarayo marka waxyaalaha ugu daranna waxaa ka mid ah middaasaa ka mid a marka waxaa rajaynaa in ilaahay ula garab galo wax walbana ay noqdaan sida ay u rajaynayaan gaar ahaan gabdhaha iyo ilmaha yararka gabdhaha ilmaha soo qaadaya feel inta igaga muuqda feelkan waa kii qadada miya hadeertan feelkan waa feel runtii waxaa loogu talagalay dadka inta ka cunteynaya waa dadka meeshan feelka haye waxaan soo aragnay soomaali badan dhibaataysan dulqaado weyn xitaa inta yaraan joognay suntan gaaska lamida dadka loo qalracdeenayo dadka qaar kanoo sheegay in cuno yari jirto lalayahay waxyaaba cajiib kalo saar maa musqusha gaari laba gaari ala keena hal gaari oo musqul ahaan dumarka u isticmaala hal gaari oo iyagana u isticmaalayaan ragga u isticmaalayaan soomaali badan oo ku dhibaataysan oo meesha seexseexdo iyo dowlado kaloo kala duwan meesha cudura laga qaadi karaa maadaama dibiyo kala duwan ay imaadeen dee cudurkan hadda xitaa caalamka oo tahliikada baal ku haya xitaa waa laga qaadi karaa ilaa lama garanayo dhibka hayo marka waxaan kula talaynaa bulsha soomaa inta had inta joogto horta inay laabtaan intaan la talin karna la hadli karana waa la hadalnay inay laabtaan inta kaloo haminaysa inay soo tahriibaan inay niyadooda ka saaraan oo qof kasta meeshu joogo oo imaansado jaalida wacyigelintaas ma samaysaa wacyigelintaas way samaysaa jaalida waxaan u nimid wasaaga usoo safarnay xaggaana usoo kalahnay taasaa ka mid ah waxaas haqiiqa ood arkaysaan baa suntii ummadda lagu buufinaa dhibka hay marka inta yaraan joognay daqiiqadii aan joognaa u dulqaado weyn gabara qofka saddex beri afar beri meeshaan joogo ciyaal yar dumar u jilcan dhibka u jilcan dhibkeeda leedahay marka xanuunkeeda leedahay waxaan kula talinayna ummadda inaysan bixin qofkii hadda jooga inuu laabto aan kula talinayna insha allahu ilaa meeqa qofaa idinka ogolaata inaad kixisiin ilaa dhowr qof hadda aragnay soo baxaan oo wasasii waxaan ku qaadi karnay ma raacaan ma ogolaadeen waa maasanta way haye dhalinyarada kixinaysaan kuwana ka mid ah siinta ay soo baxaan jal waad oo maanta waataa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 a
waa halkan bar ila socdo qoy kartaa cuntada xitaa qof soo taagan saddex saafar safka cunta lagu jiraa cunto raashin rafaadkan balka waran ee caagad caafiya ya hal xabo rooti caagad caafiya kaliya ala siinaya waxaan tagnaa 5 saac muddo rooti yaa ku jirta miya waxaan aragnay faamilada qaar waalidiin qaar waxaan aragnay oo caruurta ku dhiirigelinaya soo wacaya dhahay sii soco keep going soo noqonin runtii waa wax laga fiicanya marka waxaa wanaagsan caruurta in la celiyo kii waxbarasho iyo waxbarasho lagu adkeeyo xilliyada dhibaatadan ay jiraanna in caruurta lacagaha soo dalbanaya aan loo dirin wax lacag in loo soo dirin xitaa in dad badan ku aaminay inay soo baxaan halkan yimaadaan naftirkeed in laga taxadiro taxadir weyn laga muujiyo wanaagsan lacagaha qofka cunuga markuu lacag kaas soo dalbado xilli aan la gaarin waqtiga bisha ila joojiyo Soomaaliya wala faylka ku jirta oo jidiin oo aad doonaysan naftirkeed inay halkan cunadooda ay ka qaataan faylka aad u dheer yahay waa ku dhawaad hadda waxaan is dhihi karnaa boqolaal way gaarayaan diisan yareen meeshana ma dhowa waa boqolaal ka badan runtii boqolaal dad ka badan ayaa faylkan ku jira dadkan faylka ku jiro waxay sugayaan rooti iyo maxaan ku yiraahdaa iyo caagad biyo ah ayay sugayaan rootigana yaanya ku jirta inay cunaan qof Soomaaliga lagu gadaayo caagada caafiga caafiga habad rooti ma ka badna 5 kun ama 4 kun ma ka badna oo 5 kun shilin Soomaaliya habadan saacad qofku taagnaana 6 saac ama 6 saac
فعنتك ما شاء الله هاي ورئيس من سينسا هاي ورئيس من سينسا هاي حالتك كور مشان والله الحمد لله ما شاء الله ملعي تصيبنا وعلي رحيم علي ايش هو حال لمد بقدر فار ولي وحواي وحواي حالتك واسكع كرم تكوين قريجا ونودي دينا يقلنا مشان صح ان شاء الله إليك نصر إننا نقطة صور كلمة هاي نقطة مجال ذكون نقطة. إسطنبول. ها. والله هو العقب بدن هو حوا تعب بدن وصل قريب. ها. ما حد العقب بدن كم يمانين العقرة لو قوي ما ذلك أنا. مية وحوا يعني أنا أقمت هنا. مركز سومال لقى صباحا. ها. قرش بدن. قرش هاي وري ما إن شاء إن توب حدوها مية ذي. والله ها وفيه صبحتان وهاي. وجدك أترك وتبي. جدك وحوا جدك ما إحنا لا ينسى الشعب ولا يرقص يروح. ها. برك إن شاء الله وحوا وانجارد ونهدف هذا الدين. إنه سير وسير وكل إنسان واحد اللي يري. تركي يروح الله وافق لكن يروح الله فقط لقمة غيره. مايا تركيا فرينج أنا قلنا ترى ساعتها محيو مطلع أنا ومرادر لين حوم مستقبل. آه. الحد كان حرتان تركيا حد كودي ماشي قوادن مركز جانس تيجي هذا. maya sahway janis way sana horta aniga waxa way wa sidana tahriibeyaan hay in hadii inta naga xir insha Allah meelka tan galna hadii la dibada wa galan gal badantii oo ma sata koon to mara baan aatan aatan markaan laba toon jar uga idinka meesha naga dijiyo ina ka digno way gacanta hal dagoo أنا وتاجنا ودي سوقي ووجدين عنتدي أي فيل لو جرا فيل كان دير عنتا لو جرا ولي بمرد وحل كاس أنا لقى قاضنا يا حبت روتي يو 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 يبيع لقى قاضنا حل كاس ميديا قال قد سنة حل كان شوقة رفعت فربضن أي موضة وجدين فعلاً مقبل مشان حالة دواء أدب أولي ذا ترنتي قبل الصومالية وفيل كجرا ذا كذا وروتي حبت روتي أيو حبت بيو فيل وجلية ووحدو ويا وروتي وح إني تسمعنا وعجيب روتي وعند سكوتي دون أيو متلقى تاجن وعند سكوتي رئيس بحنا يالكان كان يو قبلها سدوا الصومالي قبلها سيدي موضة وقبلها الصوماليات وفيل كجرو ورنتي أي غير تقول ده حيش كده يعني قصة ير أو هل كان لقسينا إني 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 هل كان هيك قطان حيش كده يعني والله عجيب رنتي يلا هاي أنت عن أورسنا بكار هاي أورسنا والله هاي سبورت ها إيه فما هاي وين إيه كان اسمه
So let me ask you several questions. Can it be possible? What are you, a journalist? Yeah, we are journalists from Somalia. Oh, yeah. Yeah, maybe after this. After this, okay. Yeah. Okay, you're waiting here. Okay. Okay. Yeah. Ma istanbul kulina sugana. Waa u jeedin kulay ayo imtaa darmnaa ina su'aalo yar weydino oo in xuduud kala furay in kale iyo su'aalo la mid ah dadka waxa ku caawiyaan ee dadku caawiyaan waxay ku caawiyaan waa su'aalo nooc ah ina bal weydino meel berley ah waa dhul berley ah meesha la marayo xalada waa lo saal maasha wili feelki cuntada waa qofka cuntada xaq u dhaxmaraya intuu kusoo baxay soo ماشي روتي قال مر فيرنا سك اذا انت كسوب عاد حق مره حتى ما شرتين محا هل كره روتي لغا قادنايا كلي روتي ما شان لغا قادنايا How in the monkey? No, we don't need. What will barely, barely, what will come, what will bear, or barely, how can America? What happened? That can barely, then the Batuko Caban, that can terrible, in the Batuko Caban. That can make Alcan, Bera, America La Falali, having the terrible, Maris. oo subaxii ninka beertiis tifashay wuxuu arkaa meeshan lagu rafto arkaa ambalaas aad u yareysa waxa mu baaruud iyo dhawaaq badan oo suntiina way dhacaysaa hadda markaa meesha joogna waxaan aragnaa runtii dad badan oo dhaawaca oo lala soo cararaya meesha kusoo aragnaa marka meeshan xaalkeeda kolley ma sahlana zawaaj haye way joogaan bishaas bishaas iyo marka su'aashu waxay tahay waa sax turkida way fureen xuduudooda qof walba way ma karaa meeshan indana maybe qof walba inoo la umri maado jibciid dad imaada joog shaqada imaada laakiin su'aashu waxay tahay meeshan ma laga gudbi karo meeshan waxa laga kulma waxaan caadi ahayn marka su'aashina is weydiinaa muhiim ah taasna aan wana qaadan dibka loo jiro umadu sheegan soomaalidu waxay tahay turkida muddo xaddidan ay xadkooda fureen beri ka maana way xarakaan wili maanta muddadiisa oo 22 saac maanta ugu dambeysa waa waxa ku dhibaateysan hadii xadkiin laga xirto waxa xaqiiqda ah turkida way xirnaayaan haa turkida waxa ku xirnaayaan Soomaaliga baaqay inay soo laabtaan aduu turkii taasi lagu soo laabtaa adkaanaysa macna xadkii leen laan waqtigiisa uu dhamaalo oo talagaa marka Soomaalidu waxaan leen iska soo laabtay dibkan iyo qahrkan lagu soo xirayaa irfaadka meeshan waa dhiiqo tubada waxay waraabinaysaa beertana waraabinaysaa marka san loo waraabiyo haddii fiiri galiidan walaa waraabiyo laakiin waa lagu raftay waa sida lagu soconayay lagu soconay lagu soconay waa lagu rafatay waa baba dadkii dul maray meeshan waa waxaan rajaynayaa inay kili tahay meeshan dad badan maraa rajaynayaa oo safar lugta halkaan soo marsiya asxaab badan aad taqaaniid wallahi meeshan maanta waxaan kala kulmay Salmaan oo waxyaabo aad ii sheegay Soomaalida soo baxay waxaan ula talinaynaa inay dib u laabtaan qaar ka mid ah hadda in waxyaabo badan caruurta iyo dumarka u nugul yihiin meeshan waxaa ka dhacay tear gas baabuurta oo fulan kuwa soo buufinaya biyaha kulul iyo cusbada dadka waxaa loo sheegayaa inay ka digtoonaadeen ay soo aadin khatarteeda ayay leedahay waa maasata waa hagaagka tiir dhacay waa dhawaaq iyo rasaas gas griga waxaa ka go'an dadka inay soo ciyaan ka go'an waa isku xumeynaya turkiga way soo fasaxeen aan leeyahay anagana ma gudbayaan marka haddii griga dadkan ay fasaxaan dad malaayiin gaaraya sida 2015-kii ayaa waxay geli doonaan yurub ayay geli doonaan culays kala imaan doona ayadoon ogyahay inuu meelo qaar oo talyaaniga iyo yurub qaabteeda
cudurkan fayruskan corona uu ka dilacay marka wal isku xumeenaya xumeen badan taagan turkiga dadkan way soo dhaweeyeen magangeliyeen ee wa go'aan waxay ku gaareen inay fasaxaan marka wixii sidoo noqdo hadda meeshan ka nimid ayaan u noqonayna laana waxa la gaaray waqtigii ee warbaahinta loogu talagalay inay coverage gareeyaan ama dadkan ay warasiyo iyo wixii kale loogu baahdo inay sameeyaan marka waxaan hadan dib ugu laabanaynaa banaankii dadka joogan arki doonaa oo Soomaaliya rajaynaya inay halkaasii ay joogan basaskan dadka keenan qofkii rabana way cilinayaan oo halkan ay ka howlgalayaan qaarkoodna intooda badan laakiin waxay u shaqeeyaan hay'adaha wata hay'adaha iyo booliska ayaa wata marka gaariga iska jir waa meel meel duur ah waa meel runtii dhex karno waa geri go'an ah waan dukaano u dhoweyn waxba u dhoweyn laakiin ganacsato ka kooban oo waxyaalaha cunnada qududuruuriga ah loogu talagalay ayaa halkan marka cunooyin iyo runtii ku iibisa weli waa xuduuddii qaybta Turkiga hadda usoo tilaabnay ayaan joognaa marka goor dhow qaybihii kale ee loogu talagalay ayaan tegi doonaa ragaan wadno dhalinyaradana ka mid ah oo aan ku guuleysanay inaan ka dhaadhicino inaan dib u soo celino tüm bunu fark etmez. Geçin o zaman. Geçin o zaman. Geçin o zaman. Şu anda 7-8 kişi var. Mekof orada. 8. Kaç kişisiniz? Ne oldu öyle? Mekof orada. Mekof orada. Tamam kaldı 4 kişi zaten. 16 kişilik araba zaten. Var mı? Yok. Zintela. Lezli bula. Okey. İnta o asokan Nusar gari yamna. Allah akar yaka sinine. Nusar. Yerk. Adın behza. Kudine. Ya. Maya anigu gaarno anaga qaadanay anaga daba galayna anaga gaari wadan anaga daba galayna adiga gaariga raac adin baxsa ma raacisa okay gaariga sa raacisa waxaan ku dayaynaa ka talaabaan Europe qaar Soomaaliya ila taagan hadda oo qabala shooda barinaan weydiyo من راعسا هذه من بحثة من قوذين هذه أجوز قارك أنا سارينا ما وحرنا كوب بحاي وإذن ودت بدن كود ودي هذا لما كوان سوسع ده أبو درينا أنا سكوان وسوسع ده كوان أبو درينا بحنو اوكي كوا صوت صباح ده غارغن قراي سوق ده نو غارغن سوق ده مصوت كلي بس غارغن نو ورور مي بس كان gar muuta kan aniga gariga ku saareen kul gariga ba ma badan nakan nafso gariga kul idin Istanbul ba ki shagnina la dilmut hada halka horaysiga qadis ki dib Soomaaliya way kul gariga fula irka minina no sara so fula aniga bixin gariga raaca idinka gariga fula كان هذيك محاس قال كوع النسي استبر زمرتي اه اي فور
فول قريان قال Geç şimdi. Tamam. Bir, iki, üç, dört. Hadi sofur. Hadi sofur. Gülüm. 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 May may daha meşhur hasar nate. Ful hadi. Tamam. Ful vahmı kal duyu. Ful ne o? Meşhur alga bu day. Meşhur maha koysa. Rafada koysa. Tamam mı? Tamam. Sen de oraya onları yanına kayın siz böyle. Sen geliyor musun? Yok. Ha gelmiyor mu? Tamam gel o zaman. Borsoyun ki nav. Borsoyun ki mare. Sen adam askale. Tamam. Tamam. Okay. Gel o. Kulüşi lağat kulüşi. Tamam.
اوكي ميقف كو اه يركو عرفتي يركو سد لحظه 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 اكسرا اي اكسرا اكسرا ودينا ان شاء الله ما يعني كان مترو مايو مكانها نجي ما صور تاكسي اكسرا من الجنا ايش بدو يوسف باشا اكسرا مترو اكسرا مترو اوكي صار كوي اكسرا مترو اوكي اكسرا مترو تمام بس كان كريسين واحد وقلت لك عشان دت كان إن اللجوء هذا جالي دهان دت كان قلت لك قلنا بس كان هذا إسطنبول إنه كوع لنا أنت حدوده فرنت يعني كيف يستان يبصس كلنا دت كي كلو ديارة يجا إنه كوع قاعد نوع لنا رنا مرت بلايد ما شاء الله ما بس ما قصر هذا ما قف تضويت وقف هذا إيه كم واجب قدومية سيد جو شغلين بان دليل بان دليل بان آيات ضد دلوس من طوائد هلي على قفل روح داروح ضد دلوس حساوية ضد قصوة قبال waxaan ku guuleysanay xogaha dadkii naga aqbalay inaan gaarigaan runtii aan u kireyno ilaa iyo 17 ruux oo hooyooyin ku jiray oo aad u dhibaateysna inaan dib ugu celinno magaaladii rafaad badanaa moqo dadka kale oo isku dayay inaan ka xeyno runtii way naga diideen marka waajibaadkan nasaaran oo qof muwaadin Soomaaliyeed dhibaateysan waajibka qof walba Soomaaliyeed uu ka saaran yahay mid kamid ah tiirarkaasi ayaan gudanay ما أودي كرنا تيرك لمن تود إنا أو خرنا كنا قصار إنا جودنا لكن هدبا ما عشان كسو جرنا أنا قوم هنا دينا صحافة كوجرنا هذانا إنا أن أودي من الآن مواطنين الصومالية دباتيسن إن أو أن رنتي دمير كان وصلنا سينين إن رنتي فيرسنو إن كسو قاركود أنا سود إنا سو وضنو ديدين لكن تدوبي طبعا خفض أيام كقول السنة ما أنت إن هل كان كعين أو أنجاري كان كون غانو وحن هجيني إن كو كلا إن أيجا أنا أخبر يتوهنا إن ديب أيو جسنا دان سفر طور ساعة ضوضة هو أن ساك صوب حني أي أنا جو أود إذا أو دنك ميديا أو أقول سيجي دان هاي السنة أيام كسو جرني هل كان إلهي هو نسامحي وحن هجيني إن أمد الصوماليات مرول بيجوجانا إن مركز سياسي كون غضان gabar Soomaaliyeed halkan ayaan la ku wareysanaya wallahi gaajada iyo biilaanta maxaan ku dhahdaayay aad bay u dhibaatay u badan tahay oo xoog bal isku qaad xoog bal isku qaaday maxaan ku dhahdaayay markaa ayaa maxaan ku dhahdaayay ka xoogay siiriyanka ayaa ku xoogay waa laaban doona dowladada wali dadkii wali maashooday ku jiraan sidee ayaan la sabax ayaan la ayaan le gaariga taxi ku tagaan dhakeen gaarigana xaq gaarigan raacna adna waa gurgurne saxa ku dhacay saxaw aga soo ka ka soo salmaan gaariga soo gaariga soo gaar doono ku boodo lacagta ma idin ku boodi karnaa gaariga wadan doosocna ayay maxallada sida amaleenayni sida no maxan ku sheeno gabadha soo kala dabaxay ka dhigay dhir weerar oo maad sidii
Evet, söyle. Kardeşim polis sordu mu? Nereye gidiyorlarsa sınıra gidiyoruz. Alır alır. Tamam. Sınıra gidiyoruz. Tamam. İstanbul'a su yine ya. Vah gel. Aç şunu be. Ne bakıyorsun? İstanbul'a su yine. Allah Allah. Yıkıfı. Anı da bakıyorsun ama. الحمد لله خف كوير ما قبلنا حق جو qarkood aan minaa ana dhaabo soo laabtaan ku dhahay markii wakaad oo imaaneen madax adeeg ay sameeyeen markii adiga inta badan 180 inay soo laabtaan aan jecelahay insha Allah dibaatada haysato gusto ma haystaano aan ku sheegay cunada waa hadii aan lacag haysan hadda waxaan aan minaa meelan ka iibsan waa weyn sama nabad gali